akhrintii saddexaad baarlamaan intii la keenay aan inta ka wada doodnimo aysan jirin. Ani xildhibaan baan ahay, guddoomiyenimada iyo kor aan saaranahay iska dhaafa. Baarlamaanka waxaa fiican in si saxa loo wada doodo, ma aha mucaarad iyo muxaafid iyo waxaa la soo ahaan jiray. Waa wax qasaba oo sharci ah oo waddankeenna ina quseeya. Marka inay ma fiicna personal attack iyo in layska daba qaato. Marka taas intaas aan uga gudbayaa. su'aalihii inta laga soo jeediyey keliya rabaa inaan u noqdo. Haddii maanta inoo dhammaan waayana, waxaan qabaa wasiir ilaa iyo inta arrinku dhammaanayso in la wado. su'aasha koowaad oo aan qabo, guddoomiyaha ayaa horta weydiiyey oo ka jawaabay, nacam, ina weydiiyey 18-kii. Soomaaliya waxay leedahay 2 baarlamaan. Waxaynu ognahay oo aan joognay 2 aqal waxay isla ansixiyeen ma jirto. Taamiinaysa haddaan 2 aqal isla ansixin, ansax ma noqonayaa marka. Taa waa mid. Waa tii 18-aad, kii 19-aad, 2 aqal isma ansixin, islama aanu joogin, warqadda meesha loogu saxiixay, aniga dambi ma saarayo maaliyadda. Laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dambi lahaa, annaga ha nala ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaanka dambigooda ha qaataan. Laakiin waxaa ognahay wasiirow, 2 baarlamaan oo sidaan oo kale u fadhiya meel ay ku heshiiyeen 18-kii oo aan wada ansixinay, 19-kii meel aan ku wada ansixinay ma jirin. Daminis ma jiro wax la ansixiyey oo naga gudbay. Warqad la idiin saxiixay, qofkan idiin saxiixay, waa inay Soomaali iriddeeda intuu soo istaagto lasoo caddeeyo. Taa intaasaa uga baxayaa. Guddoomiyaha aqalka sarena aad iyo aad baa uga mahadcelinayaa. Midda agaasimaha uu hadda ka hadlaya oo uu leeyahay, akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ayaa la maray. Akhrintii saddexaad intay ku dambeysay, agaasimo? Akhrintii saddexaad baarlamaan intii la keenay aan inta ka wada doodnimo aysan jirin. Ani xildhibaan baan ahay, guddoomiyenimada iyo kor aan saaranahay iska dhaafa. Baarlamaanka waxaa fiican in si saxa loo wada doodo. Midda aan rabo inaan kale oo weydiiyey su'aal uu xildhibaan beenabeena weydiiyey, daynta la qaatay oo aan baarlamaanka soo marin, sidee baarlamaan loo ansixin karaa wasiir dayn la qaatay oo aan baarlamaan ansixin oo haddana intaasoo malaayiina? Midda labaad oo ah agaasimaha aan weydiinayo senator cabdixakiin, su'aasha uu keydiyey oo ahayd 4 jibaar ayay ka badan tahay nacam socdaalkii iyo shirarkii. Walaalayaalow, dhaqaale daraa laga hadlayaa, miisaaniyad dhacda baa laga hadlayaa, shirar iyo maxaa la dhahaa socdaal intaas oo malaayiina. Wasiir, ani waxaan qabaa run ahaantii, marka su'aal intii xildhibaan uu soo geliyo waqti badan oo su'aalihii maskax badan lasoo geliyo, in intii inta lasoo istaago 2 saac la hadlo oo wixii su'aashii aan laga jawaabin, annaga su'aasha wey xildhibaanku uu ku weydiiyo waa qoranaynaa. Baliis adigoo raalliya, waa inaa uga jawaabtaan xildhibaanku su'aashu idin weydiiyey. Salaamu calaykum.